hoose heer state iyo heer federaal ah u kala saari karna hadalkii walaashay hodan ay ka yeerisay oo aha lama xaqiijinin waa run waa sax waxay leeyihiin een qoondada haweenka hala dhowra ama hala xaqiijiya ama hala hubsado wixii hada ma aha hadal adkeysan ma ahin laakiin waxaan rabnaa anaga in hadalku ahaado hadal ku qoran meesha communique 27 la soo saaray kamid aha ee leeyihiin ilaa waa bii ka dhibcaan in la helo qofkii afar kursi leh hal kursi oo gabadha waa lama huraan inay dhahaan wilina hadda waxaan sii leenahay haddaanan guddiga oo doorashooyinka iyo federaalka state-kaba haddaanan afarta kursiba gabar ayse ku jirin ama saddexda gabar ay ku jirin waxaan leenahay jufadaas in lagu celiyo la yiraahdo ilaa waa inaa keentaan gabadha because gabadha boqolkiiba soddon ma aha keliya boqolkii soddon ugu yaraan waaye laakiin ka badanaa loo baahan yahay haddana midda kale waxaa jirta waxa waaye waxaa jira wax la yiraahdo maxaa yiraahdaa cabsi kelin waa lagu cabsiinayaa waa waxaa lagugu abuuraaya bara waxaa lagu leeyahay ma rabno taas aanay ugu dhacay gabar ma rabno macnaha gabar ma rabno marka la leeyahay waay gabadh waa tan aad kusoo saarta waxa lagu socon karaa waxay tahay albaabkaasna lagu jibi karaa in loo dabar adeego oo la yiraahdo ciddaan gabar keenin inaysan maxayraa laga qaban kuwa xildhibaanada kaleba inaan laga qaban bikaas hadda maxayraada madiin caamir si haddaata ay ka dhawaajisay su-aasha hore ay ka dhawaajisay waxay ahayd musharaxay ahayd maadaama musharaxay ahaydna waa laga bixiyo cidna uma doodin gabarba kursigeeda lagama dhigin waa ayadaa hadda afkeeda ka sheegaysa maba laga dhiganba gabar soo maaha marka taasna ma qabato laakiin midda kale waxaa rabnaa waxa kale aan is leenahay go-aanka miiska marka la gaarayo haddaysan gabdhihii ay fadhinin dhibkeedaay leedahay